wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumaddii madaxweyne siiraaye cabdulaahi maxamed daahir cukuse ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay madaarka hargeysa ayaa ugu horeyn ka warbixiyay safarkiisii qaatay muddada sanadka iyo barka ee uu ku joogay dalka UK. marka hore waxaan si guud u salaamayaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo wada dhan, madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Biixi iyo guud ahaanba intiina maanta igu maamustay inay igu soo dhaweystaan magaalada Hargeysa. Waa garan kartaan oo anigu muddad yaraydan maqnaa waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayay in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska jooga ay u midoobaan intii doorashooyinka ka dambeysay. wax badanina way suurto gashay. had iyo jeerna khilaafyada iyo waxa la sheego waxaa laga yaabaa inta badan inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. waxyaabaha aasaasiga ah oo dhan dowlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. nolosha caadiga ah baanay ka mid tahay in raayi markuu jiro raayi kalena jiro. wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. waxay inagu dhan unuga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dowladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda, iyo tartanka axsaabta badan iyo ta ugu qaalisan. geesta kale waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay in laga dhigayo hafayeenka xisbiga kulmiye. horta su-aasha hore ah xil baa lagu magacaabaya koolajkii aan dhiganayay laguma haynin, warkaasi halkaa ma oli. waa waxaad adigu imika igu kordhinayso. dhanka kale waxa uu wasiirku ifhimiyey in aanay jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adduunkana ay ugu saaxiibsan yihiin islamarkaasina ay soo wada mareen. waa sida hadalka u dhigay wasiir cabdulaahi maxamed daahir cukuse waqtigii ururka SNM. talabaadna waxa weeye anigii madaxweynaha u malayn maayo laba qof oo naga saaxiibsan inay jiraan. waxaanu nahay dad saaxiib ah, dad jabhad soo wada ahaan jiray, dad dowlad soo wada ahaan jiray, dad xisbiga soo wada dhistay oo kulmiyo wada ahaan jiray. saacadihii u dambeeyeen aanoo dhisayaaban dhoof. Khadar Maxamed Ibraahin, Horyaal TV, Hargeysa.